نشوة المشتاق يعين يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق تجمعنا أحبة بالأهل والرفاق منبع الدفاء فدهبنا تزعر للناس في إشفاء يا هدية تبعث فينا نشوة المشتاق يا هدية تبعث فينا نشوة المشتاق تجمعنا أحبة بالأهل والرفاق تنظرنا برحمة كمنبع الدفاء فدهبنا تزعر للناس في إشفاء يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يا هدية من ربنا الخلاق jaagaroo gaariida ee Soomaalida UK oo aanu ku eegnay Soomaalida degan magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee wadanka Britain haddana waxaan joognaa sida aragtaan xaafadda leelo Stratford iyadoo ku taala bartamaha magaalada Birmingham oo iyadana Soomaalidu ay ku haysto ganacsiyo fara badan iyo business kala duwan iyo dukaamo iyo meherdo aad u fara badan ba aan iyadoo haatan aan ku suganahay dukaanka la yiraahdo Miski Shop oo ay haysto inanta la yiraahdo aan ama mulkilaha Xaleema Rooble oo iyadu iibisa waxyaabo kala fara badan oo kala jaado oo u badan qalabka dumarka iyo qalabka haweenka aan mulkilaha dukaankan inanta la yiraahdo Xaleema Rooble ayaa haatan halkan joogta dukaankan oo aragtaan aad u qalabaysan iibiyana waxyaabaha dumarka lagu yaqaano sida isqurxinta dharka duruucda garbasaaraha toobabka cambuurada iyo waxyaabo kale fara badan oo gaar ahaan dumarka u badan waxaan filayaa malaha ragga hadda dee waxba ma iibsadaano dukaamada badankooda intaan mar inay kuma baarag wax ragga laga iibiyo dumarka kuma baalaabtooda ay taalla taasoo muujinaysa mudda in dumarku hadda ay u badan yihiin dhinaca lacagta ayagu hayaan ama ay jeebkii ayagu ay ka jeefroon yihiin ragga Xaleemo aan adigoo maadsan dukaankaagana imisu furnaa dukaankaygu wuxuu furnaa 4 sano iyo wax la jiro marka macaamiishana waa macaash customer badan oo fiican haystaa dan waxaan iibiyaa kareemooyinka barfuunada shampooyinka wax kasta walaa cuntada hadda waa iibiyaa waayahay macaamiishaadu ma Soomaali ba mise dad kale ajaanibna way ku jiraan maadaama halkan xaafadan aynu hadda joognahay tahay xaafad dad badan degan oo aan ku aragno dad badan oo eeshiyaan iyo carab iyo soomaali ba macaamiishaadu ma Soomaali ba badan mise dad kale waxbay ka iibsadaan Soomaali iyo ajnabi iyo cadaan iyo madow iyo eeshiyaan kulli waayay waa qisabarkayga dad badan ayay gataan Soomaali kaliya maaha alaabta xaqiiq kaaga timaadaa adiga xaqiiqad ka keenta alaabta Dubai Dubai maalad ka arabta ka keenta waayahay aan wadanka jeenaha waxa kaaga yimaadaan sida dad badan oo meherada la aragno Bangkok aan laafka keensada Bangkok okay ma adiga safar mise waxa dad kale aad u dirataa mise waa lagu soo iibiyaa lagu soo waaray aniga safar ana keensado laakiin jeenaha ma tagin Bangkok iyo Dubai leenahay aan Ramadaan maadaama aan ku jirno bisha barakaasna Ramadaan oo Ramadaan kariim aan ku leenahay dadka macaamiishina Ramadaanta qiimo dhimis ma sameeyaan iyo maalmaha ciidka ee fudan uu soo hayaa maadaama dad badan ay wax iibsanayaan oo ay gadanayaan oo ay loo diyaar garoobay maalmaha ciidda haa waa soo dhaweyneyna waana laga raqiisinayaa waana la mahalo roo diskoonaynaya diskoon fiican la siinayaa okay dadka diskoonti waa sidaan maalmaha ciidda iyo bisha Ramadaan maalmaheba ganacsiga nuxaamiga uu yahay maalmaha ciidda maalmaha kulaylaha jiro marka qaboobaha ay dadku ay doonayaan inay dhar badan gashadaan xilliyadeeba aad mashquul u tihiin Xaleem kulaylaha iyo ciidaha kulaylaha iyo ciidaha mashquul baa tiin labadaba ciidaha waa garanay oo dadku ciidda waa maalmo farxadeed oo dharka la iibsado laakiin kulaylaha maxaa mashquul ka dhiga maxaa loo iibsadaa kulaylaha dadka samarka dharka samarka iska qaataan iyo waxyaalaha yaryaro iyo maryaha aroosyada markay jiraan iyo waxaas okay dharka xagaaga iyo kulaylaha iyo samarka ayay dadku iibsadaan oo qaataan okay dukaankan ma adiga uun baale mise cid kale kula leh aniga leele qof ila ma laha waayahay ilaah ku barakeeyo xilliyadaad
عيد هذا وحكة هذا وحير إن رمضان تيبا نكون تشرنا إن مركز قطن كي بزنس كلام كله لحقة وحمود رتاع عيد هالسلو يبتدوا مسيا هل كانوا باي يوكا وباي بزنس كوكو بيا ما دام مقدش ما لوجو بهن يا بزنس كي يوكا لوكو بيا ولي مقدش ما جارين أنا ما كنت لا ترتاع هدي لها إذا ما دام ودك يا جاكي ما يا ما كنت لا جري ما حد هاي ما لوجي لها بوك بحقة كسايا بحنا برعنا يوم أنا بوك لكن يدنا تقوس قطن كاجي يودت كاجي ميانة هين عدو إلى هي جري هذا كله دو إلا كيانا واي هاي أديات بيوم عصنت هاي تاس واحد حليم الرابلة أو أهم الملكي لها دكان كسار شوب أما مسك شوب قف بس دوي قانو إما هذا برمجام يكون يلا حافظ ستاتفورد أي سوام على دكوب بدن تاي كان عصير ده فرح بدن يأكل هذا أديات دوم عصنت هاي كان وابرامج كي وديار كرو قاعدة سوام فرد ودوت لك سوام على ده يو كي مقالي هو وين برمجام يلا ده بدكني أي قد يار كرو بين شيء قاعدة هس قد يار لحين أما يلعب بدن ويبسن لحين أما كان عصير ده وديار كرو قاعدة صنفور وأن كسر جنا يهاتن مجال هذا برمجام جارهان حافظ اسمه الهيد تاس وصمالد وهاي كله يمكن عصير بدن يولي به بزنس فر بدن وحنات كسر جنا هاي and travel agency اللي هذا سهل travel agency أو يدو كوعم بعدين إنه يسوي تكده ديارها أو سيدا حش كعمرة يولي به دتك وصل على ركيو هايو يولي به سيدا كلين اسمه سو عيمسك بابورت أما واحد الله يغنو إنشارمسك أو بابورت الله عيمني دتك هذه وحقول عن and هذا بقى ملكي لها and حفيز كان أما ترافل جنسي سأل ترافل جنسي عمر محمود يسرب له ويسوي هالكن تاعنا يعني وحقوه يدينه بل وحاء وقبطوه أنت يسوي شفته كنا عاجزي عمر هذا هو كوب بلعب يبل أنت أتفرميت حفيز كان يودد كسمال ده وهذه بل أنت لك بواحد السلام عليكم وعليكم السلام وحى هاد last four years وحوي وحقو جرني شورن سجا إيو تكلذا دت كلو جينا يا حجك عمر هذا وول وول كمل على المل شيء كذا يعني دونك أو ما عرفت أنا قصو دويني إنك عم فرن إيوه ما عرفت إن القيمة جبان. إن مركا عمرضة يا حشك يدخل مركا هذه باكج كحلو يغني سرعة تانا واسميسن. ها باكج وان سمينا قفك سي أدو جوني أتري واسمينا أدو ما عرفت ربينا أكلميشن حقة وكل هي تقدر تيد كي في ساعة وصلنا. إن كور رقيمين ما دامت إن ترافلات زي بدنو خلاي صمادو قاعد استمع هذا برمجام عاصمة لغاية لكن بريطن. ان قيمه انه من معقول ام يا سيده سيده بو جميه والله هي قيمه واحد دك وحن كسينا قيمه جبان با كسينا ما عرفت يغو هبينا وي بحان او ما عرفت ان وحن سمينا اوفر او ما عرفت تكده جبانا وحن سمينا باجج وحودرنا ما عرفت مروكو شارقه تركي مل بودرنا ان وقتي انت تكون حياه دغه قيلن يان كارانكو ودنكي هو يسودا انه تقول كادو قاري غروبي او الى لعق كون غري ستارلينك اي كدرواتي aan qiimaha qofka ka weyn caruurta 12 ka weyn uu ku tagay wadankii hooyo waa imisa walaahi marba si weeye dadka soo laakiin dadku waxay baxaan bisha July baxaan bisha July waxa weeye waa high season waa sanadka bisha kaliya uu qaalisan bishaasna waxa weeye maartay waa holiday baa lagu jira ardayda la fasaxa macallimiinta baxaysa qofba baxaya laakiin qiimo jaban waa u raadinaa ee habbi ku noqdaan aan diyaaradaha saartaan dadka xaq tagay wadankii kuweba ugu badan oo heshan waxaa helna Turkish Airways Emirates iyo marka Emirates oo helna iyo raqiis ah British Airways oo helna Turkish oo helna Qatar Airways Golf diyaaradaha raqiis ko dhan oo baan maartu raadina si habbi ugu noqdan ka bacdin xaqna waxa ka si tagaan waxa ka siraacaan Dalo ama waxa ka siraacaan Juba ee maadaama hadda wadanka xogaa is bedelay oo dowlad rasmi ah ka jirto gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho dadkuna aad u xiseenayaan wadanka inay ku noqdaan muddo badan halka joogeen sidee bay dad fara badan u saa xagaagan oo ugu horeeya intii dowladdu federaalka laga baxay dowlad gumeelgaarka ah wadankana nabad ay sidii si weyn u soo dhaantay dad intee leeg baad dareenteen in sanadkii hore iyo sanadkii horeeyay markay loo eego sanadkan dad intee leeg oo badan baa ku noqday wadankii ama idinka goostay tikidada diyaaradda walaa aad baa loo baxaa xisaabna la inta loo baxo waxa way sanad walba oo la baxaa especially bisha July kala aad baa u baxan iyo dadka si bokon gareysta markay tahay maartay bisha labaad ee February March markaas dadka maartay qaar ku dadka yaqaan oo kale to qiimo jaban bay ku sii goostaan iyo raba maartay inay wadanka hooyo holiday u aadaan oo soo fiiriyaan oo ku soo dalxiisan marka qofku haduu rabo inuu July tago bisha haatri waa hay'ad sidii sida sheegtay iskoolada la xiro ma sii goosan kara bisha labaad iyo bisha saddexaad oo qiimo jaban ma helay aad iyo aad mar waxa u fiican in qof hore u sii goosto sida February kale ama March ama April kale inuu soo goosto fiican waa gartay caymiska baabuurta samaysan ma waxa samaysan baabuurta iska caadiga mise waxa samaysan kuwa way ku jiraan tagaasida iyo kuwa waaweyn iyo kuwa kale way ku jiraan
maxay tahay sida ma qabano laakiin hadda ku tala jirna inaan qabano oo maareeyay aan ku soo biirno laakiin waxaan qabanaa baawurta anaga aan wadano oo aan ku xaragoono kuwa saaciibna aan qiimeynta leeb ku qabtaan sida bay qiimo u yahay walaa waxa ku xiran tahay qofka daadiisi waxa ku xiran tahay leasing into haystay iyo client bonus into haystay aad bi discount u sameysa qiimo jaban oo ku xiran aan adigu macaamiishaada maxaa adigu dawadayaasha ka faa'iideysan fursadan qaaliga ah TV caalamiga Samsung uu ku siiyay aan dawadayaashaada gaar ahaan kuwa reer Birmingham macaamiishaada maxaad oran lahayd maadaama bisha Ramadaan lagu jiro dadba xajka oo socda dadba cumrada imanaya maxaad ugu baaqaysaa inaad qiimo iyo inay ku yimaadaan iyo inay bal kula soo xoran maadaama service-kaagu aad ugu wanaagsan waxa weey ani macaamiisha macaamiibaan aad iyo aad macaamiil baa on leeyahay waxa weey customer baan leeyahay aad iyo aad baa u soo dhaweynaya bil Ramadaan baa ku jirnaa bil qeyrisan baa ku jirnaa ciidan waxaan leeyahay ciid hadaan gaarno Ilaah inuu gaarsiiyo ciid mubaarak waxa weey customer-ka waxa weey aad baa u yimaadaan last 13 years baa Birmingham deganaa dadka maaratay macaamiil fiican oo ku leeyahay waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan kaasi waxa Umar Maxamuud Umar Ciise Maxamuud Roble oo isagu ah mulkiilaha Sahal Travel Agency xafiiska loo yaqaano oo uu sameeyaa tigidhada iyo waliba caymiska goysa ان اديت بول ماسن دا كنني جمعت فينا نشوه المشتاق يا عين يا هديه لربنا وخلا انت الذي تبعث فينا نشوه المشتاق يا عيد يا هديه من ربنا الخلاق انت الذي تبعث فينا نشوه المشتاق يا عيد يا هديه من ربنا الخلاق انت الذي تبعث فينا نشوه المشتاق تجمعنا احبته برحمه ismolhis waxaan dhaxtaagana dukaanka la yiraahdo AA fashion oo ah dadka iga xiga dhinaca midigta aan gaari doono oo ah dadka dukaanka iskale oo horanta walaalado magaca ku bilaabaya amina adiguna amal waxa halka iga muuqda amina iyo amal AA shop waxa ugu bixisan waa labadiina magaca su'aashu kooban wuxuu diinuhu yahay AA fashion maxaad ku dooratay waxaan ku doorana magaceena iyo dhar aad iyo aad qurux badan gabdhaha Soomaaliyeed inaan tusino AA fashion halkaas waxa iga cad fashion waa dhar la sameeyo maadin ka sameeya mise waa meel kale idinka yimaada anaka design gareyno sida walaash leedahay adinka design gareya designada aad sameysaan maxaa kamid ah maxaa kamid ah kan hadda oo gabartan ay gashan tahay hawa dirac oo khafiif ah oo silk lagu suubiyay it's like a dirac but we design is like a more like a kind of dress but you can wear it two different sides you can wear it as a dirac you can wear it as a contino as you can see and then you can put a little accessories in that's as we have done you can see that as well it's really nice I mean it's simple easy and it's our own unique fashion and it's unique waxay sharaxday kulli qaabka alaabtaana bal gabadhan ay gaxtana gabadhan waxay wadataa dirac saa u jeedan marna dirac loo gashan karo marna contino loo xiran karo oo maxalli jirwan go dirac amal ah waaye laakiin darta xuq qaadan kartaa dress oo xuq qaadan kartaa dirac marna guntiina hadda xirantahay hadda ku weydiyo fashikan hadda xaqiiqad iga tustay qof aanan joogin magaalada Birmingham hadaan ka hadleyno ee jooga meel kale sida uu helaya ana weeraan san degreen karna walaa delivery gareen kara door badi door hadii hata wadanka uu noqdo hadda wadanka noqdo possible anywhere waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadiinaba maadaama lagu jiro ciid iyo barakeysnayd loona diyaar garoobayo customer-keena ma Soomaali kaliya mise ajnabi ku jira most of the Somali way laakiin waxaa jira gabdhaha yarka ah oo teenage-ka ah jacel oo dharkan oo kale inay qaataan u design gareen ayakana gabdhaha yarka ah meelo kale taa go'nooyinka shaararka sakooyin kale taa ayakana la design gareey oo asturan oo qurxoon oo ay color ah amal kulli halkan waxa iga tustay dhar adigu waxa taad qaadan kartaan dharka adiga dadka jiilkaaga oo aad meelahan ka soo saar karto ma ka jiraan qayb kamida mid iga soo qaba si leedahay fashionadaas u dooran lahayd bal qof adiga ku laag labadan saako oo dooran lahayd because it's simple it's very elegant I mean it's fashionable in the high streets that's called Gavanaya as you can see and I mean it's astrad as well
and simple as this, you can get a cardigan and cover yourself up in a nice different color of hijab, like a camouflage. I mean, it will look simple, and inshallah we'll bring more of different designs as well. Ugu dambeyntii labadiinaba maxaad oranaysaa customer-ka ciidan bariyahan dhow foodan ugu soo haysa? Waxaan dhahaynaa welcome to new shop-ka laga furo small head, oo any fashion aad ka heli kartid, wax qurxoon ku labisan kartid, meel ku aadi kartid oo aad u qurxoon. Ma laga yaabaa meel kale inaad ka furtaa? Insha Allah. Maxaad oran lahayd dadka customer-ka ee ku daawanaya Soomaalis aad ka daawanaya ciidan? Waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak first with insha Allah. Dukaankan imaada, see the different kind of mahala stuff we have, and inshallah we'll bring more, and hopefully you'll be loyal customer and we'll be a happy shop as well. Hadii aan ku yiraahdo ugu dambeyntii ay ii dibri noqon lahayd, yaa laga salaami lahaa? Wallahi walaalahay oo dhan markastay joogaan, hooyaday macaan aan salaami lahaa. Adiguna? Anigana sidoo kale hooyaday macaan aan salaami lahaa, iyo dadka kale oo muslimka adduunka dhan joogaan. Waxaad ii soo sharaxday inaad dhar fashion ah oo lagu aadi karo aad sidaa xaq ku hayso, miyay jiraan dhar kale oo loogu talagalay caruurta aad hayso? Haa, sida dharka halkaas suran oo kale, gabdhaha yarka ka bilaabaan ilaa 7 jir camal, goonooyin gabdhaha yarka ayakana ilaa ka bilaabo 3 sano ilaa iyo 12 waahaynaa. Dhinacan ka dambeeya waxaan ku arkay barafuma ay Maryam iyo adduunyo ku yaaleen, miy waliba waxaa iiga muuqda waa wada dumarka aa kuwii ragga? Kuwa ragga waahaynaa, laakiin kuwaas oo kale aad ay caruf badan yihiin, wiilashay jecel yihiin, dhalinyarada gataan iyo nimanka dhexaadkaba ay gataan. Waxaa ka maqan odayaashan oo kale? Odayaasha ku jiraan adi xataa kuwan aad iyo aad u jira, aad u jira barfuunkan. Meeqa way qiimeyso marka? Kan hadii aad dalbato affordable price waa 8 pound. Aad u caraf badan yahay. Hadii qof jooga magaalada London ama meelaha kale UK uu rabo inuu halkan yimaado xaafaddee uu degan yahay, sida ku imaan karo? Wallaahi by train, by bus. Hadduu qofka gaari wado, waxaan joognaa Small Head, Parliament Street at the Small Head. Dawadeen halka aad daawanaysaan waa AA Fashion oo ku yaalla magaalada Birmingham, gaar ahaan xaafadda Small Head, wuxuuna u dhow yahay Masjid Raxma oo dadka intooda badan yaqaaniin. Aad baad umahadsantahay. أعيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يعيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يعيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. تجمعنا أحبة بالأهل والرفاق، تقومنا برحمة كالمنبع الدفاق. فدفنا تزاعر للناس في إشفاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. تجمعنا أحبة بالأهل والرفاق، تغمرنا برحمة